kulanti wanaagsan aad daawadayaal waa mar kale iyo barnaamijkeenni falanqaynta wararka warbixinaha dhinaca dunyada caalamka oo dhan qodobada aad ku maqli doontaan wararkeenna daawadayaal waxa ugu waaweyn sabarkan ugu dooroon isku day kale oo la doonayo in ciidamada soomaaliya lagu gelgelo amnigooda oo ay iska kaashanayaan dhinacyo kala duwan iyo ciidamada waddanka laga saaray ee admise oo iyaguna ku soo biiray qorshaha ka dhanka soomaaliya sidoo kale waa kuwa ama kooxaha isku xidhan ee waddanka sida weyn uga halakeenaya ee magaalooyinka ka mid ah nairobi qodobada kale daawada aad ku maqli doontaan wararka waxaa dhinaca dunyada caalamka dhan waxaa ka mid ah sababta loo dalbanayo badbaadinta qurbajoogta dunida iyo halista muuqata ay soo taraysa iyaduna qurbajoogta haysata turkiga iyo maraykanka oo sheegay iyaguna inay doonayaan hagaajinta xiriirkoodii godka ku dhacay qaramada midoobay oo laga dalbaday in ilbado laisugu dhufto laguna kala dareero sacuudiga oo ka digay isna wax lagugu yeedhay dadka tuugsada iyo sidoo kale in sadaqada la siiyo dadka aan la garanaynin iyadoo markaasi ay soo saareen awaamiir horleh saddex dal oo reer galbeedka ah la baxay ee gaar ahaan loo yaqaana ocus oo iyaguna ku dhawaaqay qorsho cusub oo ay samaysanayaan gaar ahaan hubka ruushka looga hortegayo ee loo yaqaana hypersonica iyo sida ay noqon doonto arrintaasi mar kale ayay dunidu hubantilaan kusii siqaysaa qodobada kale dawada ku maqli doontaan wararka waxaa dhinaca dunida sida dal cusub oo isaguna dalbanaya ka mid noqoshada gaashaanbuurta nato xilli dalka ukraine ay dhulka lala simay waana dal ka mid a dalalka caalami islaam qodobada kale dawada ku maqli doontaan wararka waxaa dhinaca dunida siyaadana dalka la yirahdo isaguna ruushka ayaa soo bandhigay qorsho cusub oo ku aadana iyo wixii dhex maray ninka la yirahdo cimraan khan ee faraha cidilada kaga baxsaday maraykanka iyo weliba maraykanka xogta lasoo bandhigay maxayse tahay sideese dalalka loo afgembiyaa amase maxaa lagu sameeyaa marka u horeysa qodobadaasi kuwa kale aad ku maqli doontaan wararka waxaa dhinaca dunyada waa 6-dii bishii abriil waa 2022 qiimaha leh barakooyinka bay korkiina ahaadeen rabadaan wanaagsan si kasta iyo markasta naga maqlasaan aan ku bilaabay warkaan ugu horeysiiye shirkadda amal group iyo adeegyada loo bogay xawaalad internet xawaaro leh iyo kaydinta dhaqaalaha ee bankiga waa adeegyo waaweyn oo dhan kasta ka haqabtiray baahida bulshada soomaaliyeed ee geyga iyo weliba caalamka ka faa'iidayso adeegyada amal group tan iyo intii ay shalay subax goor dambe oo xilliga suxuurta ee waqtiga soomaaliya ahayd ay soo baxday digniin ka soo baxday hay-adda amniga qaranka ee soomaaliya nisa oo ku aadaneed inay jiraan mu'aamarado ka dhana madaxweynaha iyo sidoo kale ra-iisul wasaaraha kuwaasoo lagu khaariji karo amase lagu waxyeelleyn karo iyagoo sidoo kalena qabtay xubno oo arrintaasi ay sheegeen inay dabagal ku hayaan xubno ay magacyadooda soo bandhigeen ayaa waxaa soo taraya markaasi duulaan aada u xooggan oo lagu qaaday hay-adaha amniga qaranka iyadoo sidoo kalena si weyn loo faafinayo war ka soo baxay shabaab oo isagu sheegayay inaysan arrintaasi jirin inkastoo dad badan ay fahansan yihiin in shabaab iyo hay-adda nisa ay bisad iyo jiir isku yihiin islamarkaana ay ku jiraan halgan shabaabna ay doonaysa waqtigan iyaduna xilliga doorashooyinka inay faa'iidooyin badan ay hesho ayaa haddana waxaa fajac noqotay in qaar ka mid a xataa madaxdii hore ee dalka soo xukuntay siyaasiyiin culculus iyo dad kale oo iyaga loo arkay inay muhiim dalka u yihiin in ay ku eedeeyeen islamarkaana hay-adda ay ku eedeeyeen inay faafinayso dacaayaadka shabaab iyadoo arrintaasi uu ka mid ahaa dadka sidaasi ama weerarka ku qaaday hay-adaha madaxweynihii hore ee soomaaliya shariif sheekh axmed shariif sheekh axmed oo ka mid ahaa dadka markaasi soomaalidu ay sida weyn ugu tuhmaysay inuu yahay dadka waddanka u dirnaxaya ayaa si weyn wuxuu ugala kulmay cambaareyn xoogan baraha bulshada ee soomaaliyeed kuwaasoo aada uga cadhooday in uu ku sifeeyey hay-adda amniga qaranka nisa iyadoo xitaa aysan weli soo bixin warka shabaab ka soo baxay inay faafinayaan dacaayadda shabaab laakiinse beddelka ayaa shabaab beenisay hadalkaas xina hore uu ku tilmaamay in uu yahay markaasi dacaayadda shabaab loo fidinayo sidoo kalena waxaa jira markaasi walaacyo xoogan oo ka dhashay shirar iyaguna ka dhacay barta twitterka kuwaasoo iyadoo goor sii horeysayna intaysan shirarkaasi bilaaban hadalka markaasi madaxweyne shariifna uusan soo bixin uu soo qoray war qoraala matt braden oo isagu ah nin hay-ad la yidhaahdo saxan oo sirdoon oo u shaqeysa inay wararka ururiso soomaaliyana ay hadda ka hor ku heshay maxkamadda gobolka banaadir gaar ahaan dembi ah in uu yahay basaas dalka basaasaya laguna tilmaamay inuu yahay inuu fadhigiisu yahay magaalada nairobi inuu isaguna uu sheegay in hay-addu ay tahay hay-adda halis ku ah amniga qaranka taasoo inta badanna ay daba raaceen sida dadka qaarkood ay qabaan dadkii dowladda iyo hay-adda dhaliilay arrintaas iyadoo ay jirto iyadoo xilligan doorashooyinka ay ahayd in la adkeeyo amniga iyo sidoo kalena la taageero hay-adaha amniga si ay waajibaadkooda u gutaan hase yeeshee taasi ma dhicin dad badanna waxay u arkaan arrintaasi mid kale oo halis gelinaysa in ay dadka qaarkood ay kala muhiimsan tahay dalka inay kursiga si uun ku helaa hay-adda iyaduna nabadsugidda waxay sidoo kale cadaadis xoogan ay kala kulantay ururka hadeerta loo bedelay admis ee horey amison u ahaa jiray ku
kuwaasoo ayaguna dhawaan dalbaday in ay hay'addu ay joojiso hawlaha ay ka wado qaar ka mid ah xarunta xalane xarunta xalane dadka Soomaaliyeed ee ogeyn waxa ka soconaya ayaa hay'adda nabadgelyada qaranku waxa ay ka sameysatay bar markaas control halkaas ay ku hubiso dhaqdhaqaaq iyo wali waxa gelaya xalane hase yeeshee admis ayaa la sheegay in warkaasi aad uga biyadiiday kuna dalbatay hay'adda inay dib uga guuraan waxa mucjiso iyo fajac dadka Soomaaliyeed u arkaan in dawladda shisheeye ciidamadoodu ay dadkii wadanka iska lahaa iyo ciidamadii dalka ay ku ay ka dalbadaan wax loogu yeeray inay dib uga baxaan ama dib ay u guuraan si kastaba noqotee dalka Soomaaliya ayaa wuxuu ku jiraa markaasii daaladac xoogan ayadoo ay dalka cunahay kaga duwan yihiin huwan dhinacyo kala duwan leh waxaan haatan u muuqataa in xubnaha uu ka mid yahay Matt Braden ay noqdeen gabraha cusub ee isaguna dad doon ay ku tilmaameen inuu haatan Soomaaliya Nairobi u fadhiyo halka dadka socdaan wararka waxa la dhinaca dadka sida caalamka dadka waxa raqiimaha hale tripel ka wararka wala dhinaca dowladda caalamka dhana ee dalka Kosovo ayaa isaguna wuxuu dalbaday in lagu biiriyo gashaanbuurta NATO kadib markii ay sheegeen in ay dalalka adduunka u dhan ay u baahan yihiin Maraykan in ay meel uun ay la galaan dabada warkan ayaa imaanaya iyadoo dalalka post Kosovo iyo Bosnia iyo labaduba ay dalbadayeen bari ugu dambeeyay arintaasi waxa sidoo kale dalka waqooyiga Macedonia isaguna uu dalbaday sidaas oo kale waxayna sheegeen inay muhiim tahay in la siiyo fursado kale oo ay ku biiraan arrintaasi. Madaxweynaha Kosovo Josa Osmani ayaa waxa ay sheegtay in ay muhiim tahay in dalkeeda loo ogolaado ku biiritaanka. Bosnia Herzegovina ayaa waxa iyaduna ay sheegtay in ay doonayso iyaduna sida ugu qorsaha badan inay ugu biiraan golaha iyagoo ku tilmaamay in goluhu uu muhiim u yahay gaar ahaan xarunta dhinaca gashaan dhiga in dalalka iska caabiyaan dantaasi mustaqbalka ku imaan kara dalalka gashaanbuurta NATO oo ururkeeda markii hore 12 dal ay aasaaseen sanadkii 1949 4 sanadood kadib dagaalkii koobaad ee dunida ayaa haatan wuxuu maraya ilaa 30 dal oo qaarkood ee dalalka kasoo biireen kooxda xaalufka ku soo biiray hase yeeshee dawladda dalka Russia ayaa ka xanaaqday si weyn uga carootay waxay u aragtay dantaansi isbilaadinta kooxdaasi dhawaana waa ta keentay dagaalka culus ee ka dhacay dalalka Ukraine iyo dalka Russia Russia ayaa dhawr jir waxay diiday in gabi ahaanba dhunta laga soo galo waxaana qorshihii hore ay ku tilmaameen inuu yahay mid aad iyo aad u fool dhanka kalena dadka Bosnia Herzegovina ayaa u dabaaldegay isla markaana u ducaysanaya dhe ama xusay dadkii ku leeday dagaalkii 1992 iyo kaaso ilaa 100,000 oo qof looga dilay kadib markii ciidamadii Yugoslavia jamhuuriyadii ku serbiyinta ay weerar aad u culus ku qaadeen magaalada la yiraahdo Sarajevo ama Sarajevo ayaa waxa ka dhacay markaasii duco aad u ballaaran dadkii isugu soo baxayeen kuwaas oo ay dadku ay doonayeen in xasuuq qarkaas ka dhacay aan la ilaawin marnaba ilaa hadeertana ma jirto cid si weyn markii arintaas uga dhidhiiday marka laga reebo xogaha dad oo maxkamada la saarsaaray sida ay qabaan dadka markaasii arintaasii aadka ula socda in fogaaraha New York loo yaqaano ama loo yaqaano square-ka New York ayaa ama Times of Square magaalada New Yorkna waxaa habeen hore lagu xusay salaada taraawiixda taasoo ay ka soo qayb galeen kumanaan qof oo muslimiinta ku dhaqan New York fagaaraha ayaa waxaa la sheegay in ay yimaadeen ilaa iyo dad gaaray 1500 oo qof kuwaasoo ku ogey salaad isla markaana ku afuray ayadoo ay fagaaraha qabsadeen muslimiintu si ay u muujiyaan sida ay muslimiintu ayaguna isku afhayn qarkoon isku mid ahayn kuwa kale wax kale kala kala duwan yihiin haddana ay isugu iimaanayaan mid kamid ah xubnihii hoggaaminayay isku imaantiga isla markaana cuntooyinka dadka qaybinayay ayaa waxa uu yiri kuwan waxa weeye waa muslimki sidoo kale waxay halkan u yimaadeen in ay tusaan dadka agagaarka marayo dhan sida muslimku yahay la fahmo oo ah ayuu yiri in cunto la cuno sidoo kale leeyahay dad wada siman oo laga yaabo in dad ay qaarkood qaalaha leeyihiin ay qeyro caadi tahay ama aad u badan tahay meesha fadhiyaan kuwa markaas masaakiina ayaguna iska noloshooda hoosaysan ay joogaan tani waxa weeye ayuu yiri inaan si kale u yiraahdo ayuu yiri Cali Kamara waxa weeye dadkan way wada shaqeeyaan sidoo kale waxay saaran yihiin hal tareen waxa weeyana hal umad muslimku waa holumad waana diintan waa diin nasiixo waana diin ayuu yiri nabadgelyo waana diin jacayl iyo isku soo dhawaansho iyo sidoo kale sinaan aan lahayn takoor ayuu yiri ayadoo isla arrintaasi la xidhiidha ramadaanka bisha barakeysanna bal ka waran adoo sugaya adimaadii aad ku afuri lahayd hadii la daaro hees qaran uga hore lahaa burburay iyo weliba mid ka mid ah arrimaha adduunka sida weyn la soo hayo ayadoo dalalka qaar koodi gar ahaan meelaha misaajidada ku fogfog yihiin wadamada islaamka waxa ay daartaan
ama ay shitaan markaasii TV-ga ugu weyn ama mid ka mid ah TV-yada kuwaas oo xilliga aadaanka salaada ay kala socdaan si ay u afraan TV-ga dalkaasii Turkiga mid ka mid ah TV-yada ugu waaweyn ee habar Turki ayaa waxa hal mar walidooda laga sugayay xilligii aadaanka kadib markii wariyihii barnaamijka daadinayay uu sheegay in ay haatan ku soo dhawaadaan aadaanka ama adimaada ayaa bedelkii aadaanka uu afka u saari lahaa waxa meeshii laga sii daayay heestii qarankii midowgii Soviet ee burburay taasoo dad badan ay fajac ku noqotay heestii qarankii ama nashan athankii loo ka bixi jirtay ama loo yaqaan xilligii midowgii Soviet oo misaajidkii la kor saaray ayaa arintaasi hal mar la iska arkay dad badan ayaa arintaasi la infariiristay markaana ka qaaday muuqaalo mid ka mid ah wariyaasha dalkaasi ka howlgara oo la yiraahdo Birkan Guten ayaa ku tilmaamay khaladkan khalad weyn si kastaba ha noqotee inta badan khaladaadka way dhacaan waxaana marar badan imaada warbaahintu markay wax duubaso khaladaad ka dhaca ama muuqaaladii ama marka qarkood waxaa la arkaa codad aan si wacan loo edit gareyn ama si wacan loo hagaajin oo laga yaabo in ay ahayd in waxyaalaha qarkood laga googooyo ama se laba kelmadood ama laba hadal oo isku khaldamay oo runtii aan la saxin maalin dhaxdaasa Horford Media waxaa ku khaldantay hadal ku saabsanaa in lacag $5 million oo dollar oo dalka Australia ay siinaysay Ukraine si ay hub ugu iibsato Ruushka oo afka naga boobay taasoo kale waxay ahayd in ay qolada farsamadu ay saxdo oo ay ka goyso Australia lagu beddelo halkaasi ama hadalka oo dhan meesha laga jaro dad badan way iska fahmeen in dal kale uu loola jeeday laakiin dadka qaarkood ay ku kufiyeen oo waxay ku jahwareereen waxay yiraahdeen dalka la dagaalamayay sidee ayaa $5 million loo sii marka marar badan khaladaadka iska dhaca aadanana kacana waa miskiin ama aadan waa iska masaakiin qaybta labaad ee Horford TV wararka caalamiga ah.